maamulka iyo saraakiisha degmada waajid ee gobolka bakool ayaa maanta waxay socdaalkan oo ku aadanaa u kuurgelinta xaaladda bani-aadanimo ee degmada waajid waxa ay ku tageen xarumo ay ka mid yihiin msjyada ku yaala degmada, iskuulka waajid, saldhigga booliska, iyo xarumo kale oo ku yaala isla degmada waajida. socdaalka mas-uuliyiinta markii uu soo idlaaday socdaalka mas-uuliyiintan ayaa waxa ugu horeyn warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo siyaasadda degmada waajid ahna kusimaha guddoomiyaha degmada cadow cabdiraxmaan jugle isagoona ka warbixiyey ujeeddada socdaalkan. maanta waxaan kormeer aan ku soo marnay degmada waajid qaybaheeda kala duwan sida saldhigga booliiska degmada, waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga magaalada. waad arkaysaan saldhigga booliiska degmada waajid suu u dhisan yahay xilligii dowladii dhexe allow naxristee maxamed siyaad bare waddanka uu madaxweynaha ka ahaa iyo wixii ka dambeeyey burbur unbaa ku sii dhacay. wax dayactira lagu sameeyey ma laha, waa burbursan yahay saldhigga. haddii aan midda labaad aan u sii gudbo waa waxbarashada. iskuulka waad arkaysaan dugsiga hoose dhexe ardada qaar dhulkay fadhiistaan, qaar kuraasay haystaan, kuraas ma laha, kuraastaa eber ah. waxbarashada aad bay sidii la rabay ma aha, burbur baa ka jira iyadana waxbarashada. dhinaca caafimaadka haddii aan u gudbo magaalada waxaa ku yaalay 3 MCH, WHC, ARD iyo Garedo. 3daasay lahayd. Garedo MCHkii ay lahayd waa ta albaabada loo xirayo xafiiskeedii degmada waajid iyo MCHyadii ay ku lahayd oo dhan la xiray. marka meel daawo uga imaanaysa ma laha. dhammaan haddii aan sheego degmada caafimaad kama jiro, wax hay-ad caafimaad la yidhaahdo oo ka jirta ma laha. way joogaan, hase ahaatee daawo ma haystaan. wax daawo la yidhaahdo ma haystaan. ganacsiga magaalada waa ta aad u jeeddaan, waa ganacsi iska daruuri ah. waddooyinkeeda xiran, wax gawaariya soo gala ma jiraan. gaari dameera wax lagu keenaa, mararka qaar nimanka nabadiidka ay la kulmaan oo dameerada ay ka gubaan. shalay ayaa ugu dambaysay meel 27 kilomitir ah ayay dameero ku dileen oo rarkii saarnaana ay ku gubeen. MCHyadiiba daawo ma laha. haddii MCHka daawo uusan oolin, shacabkii maxaa lagu daaweynayaa? wax yaalla ma laha. dhinaca waxbarashadana, waxbarashada waxaan ka cabsanayaa hay-adaha iyo dowladda koonfur galbeedba in waxbarashada degmada waajid ee dugsiga hoose dhexe sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto. taliyaha booliska degmada waajid ee gobolka bakool Ali Xasan Ibraahim ayaa sheegay in xaaladda amniga ee degmada xilligan ay tahay mid wanaagsan, waxa uuna sheegay loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sugidda amniga. inkastoo hataa ilaa 30 kilomitir haddii aan erro amniga hata waxaa gala koron jaran, laakiin may ka saabsanaa kor macnaha nimanka nabadiidka ka saabsan sida hata lankan guddoomiye haweenka baan sheegay. may leedahay gaari dameerada iyo baabuur maha galow, laakiin walaa gala waa gubaan sheegaw sii kale magaalo nool dheetan siitan ama hata u arago aynu sheego aynu may leedahay waa kay ganacsi kan isna raasan, laakiin amniga hejey amniga idaan ka fayli magaalada hata amniga iyo fayli may leedahay inkastoo qoraatagaasi nimanka nabadiidka may leedahay ka dhibo ahaan gaari dameerada iyo baabuurta baa galow ku diideen. guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada waajid Cabdullaahi Isxaaq Malaag ayaa maamulka koonfur galbeed waxa uu ku yeedhiyey inay indhaha ka qabsadeen dhibaatooyinka dhanka nolosha ah ee ka jira degmada, isagoona sheegay in xilligan loo baahan yahay in loo gargaaro dadka ku nool degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada. beerogii ma dib bahaagno unu tabarniinka kooyaan male maana deeri korno jiditeedii badhata lanka jara nimanka nabadiidka ha dhata ka jaran beerbati unu degmid madi unaanu walmaniinka jaran way fadaanahan bilidkan oo gaajaysano injowidii wala siyaayagna hata ku shal guhayno oo ku reeb badan inni lahan kordhi. socdaalkan maanta guud ahaan magaalada ay ku soo marayeen maamulka degmada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loogu kuurgeli lahaa xaaladaha bilyaadinimo ee ka jira degmada waajid oo in ka badan 4 sano u go'doonsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Xasan Cali Nadaa, raadiyo iyo telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee koonfur galbeed, degmada waajid ee gobolka Bakool.